السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الملك استو جوكتان كسو دواد وررك تلفزيون كعالمي غيستار وإذن كي من دونا حرنتي سجود مقالة هرقيسا ووركنا وحيد يسو تبين دونا أنيقو عثمان أحمد عثمان قد بدو قدر كرون هذا ورك يكو داون دونتان داود يا الوحاكم دا مدحوين كحيين كسو مال لنا يا كرميري قبها بيا بلادينتا اي قبل كنمرو دي جيح حزبiga mucaaradka wadani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay garabka toosinta ee xisbiga wadani xil ay garabkaasi sheegeen inay socdaali doonaan gobolada bare ee Soomaaliland xidibaano iyo uqaal ka soo jeeda deegaankaasi xilaf weyn ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay fulin heshiisadii laga gaaray dirirtii laba beelood walaalaha ku dhaxmartay deegaanka ka dirsan gobolkaasi Sanaag ururka haweenka qaranka Soomaaliyana wuxuu baaqnabadeed u diray maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dagaalamay magaalada Galkacayo uqaashii wax garad ka soo jeeda gobolkaasi Karkarna waxay ka hadleen doorashada dadban ee la filayay inay Soomaaliya ka dhacdo iyagoo taageeray doorashadaasi xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka sheegay in saldhig military laga dhigayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera wariyaha ka howlgala gobolkaasi Togdheer ayaa si aad ugu cambaareeyay xadhigga wariye Axmed Sakaar oo maalintii 7-aad ku xidhan magaalada Burco iyagoo isla magaalada Burco aan idinka hayno warbixin la xidhiidha tahriibka iyo saameynta ku yeeshay magaaladaasi wararka dhinaca caalamkana waxa ugu waaweyn dawladda waddankaasi Mareykanka ayaa digniin u dirtay dawladda waddankaasi Ethiopia iyadoo uga digtay inay xaaladda degdegga ku soo rogtay waddankaasi ay cadaadis ku saarto dadka kacdoonada wada dawad iyo intaasi waa qodobadii warka haatana ku soo dhawaada wararka nafsan balse intaynu u gelin wararka nafsan aynu ku wada nasanno qadarada bulshada